ayaa lagu ahaa dawladdii aanu ka midka ahayna Soomaali Republic oo lacagta badankeedu ay ahayd intii ka dib weliba intii ka dambeysay 47-kii dawladda reer galbeed ku leeyihiin waayo mashruucidii hore ee 60-kii Cabdirashiid keenay oo ka mid ahaa banka wajahale iyo laas qoray ee ruushku u badaayo warshadda caanaha xamar iyo takismaayo ruushku markuu keenay waxa lii xuday iyo tii ciidamada lagu dhisay iyo daaradii miyiga ahaay markii dabanagayna garaacay wixii hub uu ruushku bixiyey dhammaantood wuxuu ka saamaxay markii degada barbaro la siiyey ee wasiirkii gaashaaniga ruushku uu 47-kii xamar yimid ee ahdiga militariga iskaashiga wad saxiidana fooyire ayuu ka saamaxay waxa lii xuday ruushku uu ku lahaa oo balaayin inta ka badan ah 5 bilyan iyo 2 bilyan imi kale laga dhaafo way kacday waa meel dhibaatay Soomaaliya waxa lahaa dawladda reer galbeedka xoogeeda ciidamadii ruushku isna kuma jirin Soomaaliland waxa ka soo gaaray waa warshada sibirka wadada ka timaada xamar ee soo gasha China sameeyay waxa kale soo raacay wadada Sheikh ka soo raacday Burco ee timaada ku dhamaatay dila aan dila gaaray karbeer ku dhamaatay 5 bilyan iyo 200 milyan ee loo sheeganayo in ku jireen leeyahay lacag baan ka dhaafay nalagama dhaafin 100% toormaa waxaanu ka qabnaa maxaa ka soo gaaray sodon karaga baroornayo ee xamar u sheesayo imika maxaa qabsatay maalintii dalka la soo galay waxbarashadeena yaan tusaale ka soo qaaday 10 arday oo geed hoos fadhiista oo dhagaxyaan ku fadhiya oo geed fadhiya ma inaan arday qura intii ka horeysayna jaamacadda xamar ay ugu weynayd ee jaamacadda qaranka raana tago gebigeeda waxa gar jiray sanadka hadda wataan 1000 arday kunka ardayna Soomaaliland waxa ka tagay jiray 115 waaye mabay tahay karaan dadka Soomaaliland nool ay ku togaana ma ahayn xamar ninkii ardi ku tagay baa garanaya markuu tagay ardigu gaajo ugu dhimanayay shaqana muu helayn oo waa la garbinayay rag halkaas oo fadhiya Faisal baa kamid oo rag halka fadhiya Cabdiqaadir Ciidan kamid oo Maxamed Kaayin baa kamid oo Nuux Haasa kamid rag weyn oo xamar u tagay dhamma baasha kamid salaam baa ragii joogay kamid oo barxadigeeda wax aliya wixii xamar loo tagay ardagu hadaan u baqtiin buu ayuu dib nabiga ku badbaadi xalna markii dib lagu baxsado xalna lama wateey kareen waa tii dhalinyarada inuu dhamaan u haajiyay carabta ee dan moodeen kuriga carabta galaan waayo duruufaha ayaan ogola ardayga u tago mu haysa dhaqaale uu ku tago 115 markay 115 ku galayaan maxaynu ka noqonayn imisa sekretari baa ka aan soo galay isu geed 10 may gaarin 20 may gaarin maanta waxbarashadeena ardayda maanta Soomaalidu wax ka dhigata iskuulada maanta ka dhisan iskuula secondary iyo la elementary ka dhisan ama private ah ama dowlad halaatay waa 1703 dugsi waa xiraafin baad dhisatay waan uga mahadnaqayna way jiraan hay'ada United Nations-ka oo caawiyay inooga dhisay iskuulada oo dalalka burburay oo dhan wax la siiyay wax la emergency ma hadeeq waa sadaqo sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin dadka goobtiina ma qaataan iimaan kale jaamacadana maanta 30 ku dhow yihiin ardayda Soomaaliland maanta iskuulada ka dhigata secondary-ga ilaa ka koobaad waa 300 iyo 600 900 iyo 900 arday 300 iyo 600 markii dalka la soo galay wax laga yaabo arday waa tan gaaray haddii la soo geeyay bar ilaa galbeed macallimiinta ka u gasha maanta Soomaaliland waa 12,306 markii dalka soo galay iyo maanta tacabkeeni isu tageeni kii aqoon lahaa bilaash ku shaqeeyay kii xoolo haysto ku dhacay kii shaqeynayo u dul qaatay isu tageeni nabadii midahaas ay dhaalistay oo maalmo sii kordhay caafimaadka wallahu baa walba joogay magaalada Hargeysa farmasi xitaa kama furay dhig joojin meel ka haysa ma jirin maanta dalka iyo magaalada kale oo dhanba maanta dalka waxa ka furan 104 xarumood oo caafimaad oo isku jira dhaqtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH
oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaa websiteka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referaala, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii tagay 2020kii waxa ay siisay adeeg caafimaad cusbitaaladeeda kuwa brivateka iyo kuwa publicihiba 2 milyan iyo badh. Haddaynu 4 milyan nahay, macquul ma aha inay bukeen 2 milyan iyo badh dadkeena inay bukeen, macquul ma aha. 5 Soomaaliyeed baa u yimid caafimaad halkan. Ceelasha biyaha 30 sannadood ee aan midowga ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Soomaaliland. Oo deynta intaa la galayna sheeganaya $5 billion ee la Soomaaliya loo qabtay leeyahay 2 dowladood midoobay baa wada lahaa. Intii dalkeenu joognay waxaa laga qoday 400 iyo 480 ceel oo rigaag dhaadheera, ceelasha dhaadheera kuwa yarma ahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo, waa kuwa beeraha lagu qoday. Waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 800 mitir, 300 qaar baa 420 mitir lagu qoday gobollada oo dhan, iyo 109 dam. Dad kale maxaa la yeelayaa ee fulayaasha ahu, ma waxaa doonaysaa 30 sano waxaanu qabsanay wixii sadaqada ahaa een rubiceed ahayn ayaa ku muuqda waxay Soomaaliland haysootaa kuma muuqdo. Maalintii aynu soo galay dalka, shaqaalaha 1 qof oo dowlad u shaqeynaya oo mushahara ka qaadanaya oo raashin cuno ka qaadanaya ma jirin. Waa ogeydeen inta goor kulba boliis iyo shaqaale isku dayay ee raashin la siinayay ee raashinkii loo waayay. Waxaan idin sheegayaa wax xaqiiqa ah, halkaa madaxtooyada caawa inu joogno oo ina Xaaji Ibraahim Cigaalo ninka aabihiin dalka u taajirsay isaga u taajirsan ahaa uu madaxweyne ka yahay, in subax subaxaha kamida uu soo taagay wariyaha ahe, maanta dee wax xataa dhariga lagu shubo lama mahayo. Waqeed ahaatee oo intaan magaalada galay nimanka bakhaarada loo qaari marka nool yihiin aan ka soo guro kuro wax aqla mahaye madaxtooyada la geynaya oo yidhi inta u baahantahay qaad anaga wadayne oo caawa nool yihiin ku xulad soo bixinay. Shaqaalaha dowladdu maanta waa 28,800 haba yaraato, waa danteena mushahara alayda waa shaqaale ma qaataan. Ka 6 sano shaqeynayay iyo ka dhalinyarada maanta inuu nool dhista doonaya shaqadu shaqeeya iyo kuwa caawa halkaa ka heesayay mushahara ku filan ma qaataan. Laakiin waa naftood horeyaal, waxaanay sugayaan dalkooda oo horumara oo taariikhda ku galaan oo ugu adkaysanayaan wax yaray qaataan dalkooda sidaacad inuu shaqeeyaan, hadduu ciidan yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu macalin yahay. Sidaasuu maana dal lagu dhisi karaa dadkooda naftooda ay u huraan. Waxaa idiin sheegay oo taariikhdu qortay in 1999kii madaxtooyada arooraysa soo taagay iyada oo lahay wax lagu kariyo. Maanta Ilaahay mahadi, miisaaniyada dalkeena waxay maraysaa 2.1 trillion 500 billion 500 milyan oo Soomaaliland oo 300 milyan oo dollar kasta Mareykanka ah oo aan cid inagu caawin ee ah lacagta ay bixiyeen muwaadiniinta Soomaaliland ee cashuur bixiyaasha iyo kuwa isxilqaamayaa ay ugu tawarruceen, weliba hadday wax ka weyn iyo dadteeda hayaanna way ka kori lahay, waayo waxay aaminsan yihiin inay taasi dhisisa dalkooda oo ay nabadda ku hayaan oo ciidamada ku daafacayaan oo ardaydu wax ku baranayso oo markaynu kordhaba ay soo kordhayso oo aynu caawa nabadda iyo farxadda halkaa ugu fadhino oo dadkii nagu qadarinayo. Intaasi waa maxaynu soo marayaa xagga joogna, maxaynu doonaynaa caalamka. Ninkii Soomaaliland kalgacal qabaaraha ku farxo, cadowga Soomaalidna ka naxo, Soomaaliland waxay doonaysaa qodobada soo socda oo aanay Ilaahay mooye aadmi kabriyin, cidna aanay wax baranaynin, nin walbana dhagaysaanu maqashirin. Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo u noqdo Soomaaliland qaran jira
oo qeyrkii wax la qaybsaday golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina matali karin, inkasta ha qaadato waqti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid kamood baan u daadinayna haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo. Yoolkayaga labaad waa dhaqaalaha. Somaliland waxay beegsanaysaa dowladda joogtana faran oo ay ku hawlan tahay, ta iman doontaana ay ku hawlanaan doontaa oo la faraya, kuwii tagana ay ku hawlanaayeen mid waliba intuu ka qabtay in dhaqaalaha Somaliland uu noqdo sannadaha dhowrka sannado soo socda dhaqaal dhexdhexaada in la gaarsiin karo, dhaqaal dhexdhexaada oo aynu yarayno faqriga. Ma yarayn karaa haddaan cidina caawin. Kuwaan idiin sheegay qalbiga daciifka waxay dhahdeen xaggeenu dhaqaale ka keenna laynama caawiye, baanka adduunku waxna u amaahiye. Dal aan isagoo dhisin oo aan waqtigiisa iyo awooddiisa iyo hantidiisa isu geyn meel ma gaaro, mana jiro dal ku koray oo meel gaaray dhaqaal lagu caawiyo. Hadday cidi meel ku gaaraysaa balaayo la geliyo, xamar baa meel ku gaari lahayd. Habka iyo si loogu hawlan yahay waxba dhiteel geli maayo ee waa yoolkeena labaad in dhaqaalaheennu kordho. Yoolka saddexaad waxa weeye caafimaadka. Cudurradii waa bateen, adduunyada kolba cudur cusub ku soo baxaya. Waxaynu Somaliland yoolkeedu yahay inay isku geyso cudud iyo adduunba sidii aynu uga maarmi lahayn una yarayn lahayn in qofkeenna buka maaruubla loora carara dibadda oo lacag aynaanu taaghaynin iyo shuruuc aynaanu taaghayn baasaboor iyo duruufo adag inaynu maalin walba dadkeenna dibadda u qaadno sidii caafimaad aynu ugu heli lahayn. Dowladdeenna way ku hawlan tahay, kuwa dambena ku hawlanaan doonaan, kuwii horena intay qaban karayeen bay ka qabteen. Yoolka afraad dalkeenna abaarihii iyo biyo yaraan waxaynu xoogga saaraynaa inaynu biyo qabadno. Ceelashii la qodayay wayna haqabtiri waayeen. Siyaasadda imika aynu ku wareegaynaa waxa weeye inaynu qabanno dhaamam ama xafiiro fara badan oo biyaha qulqulaya aynu xooggeena isku geyno. Qaar tijaabo ah baanu qabanay oonu bilownay oo aqoonteeda iyo dhaqaaleedba inagu aanu lahayn waanu ku guulaysanay oo sidii la rabay u hirgaleen. Mar haddaynu tijaabadii hore ka baxnayna waxaa inoo qorshaysan inaynu biyo badan ama tii aynu ku qodi jirnay ceelashna dheer inaynu u bedelo biyaha. Yoolka shanaad ee aynu u baahanahay inaynu wax badan ka qabanaa waa kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada, dekedaha, wadooyinka iyo wixii la mid ah. waxaan kusoo koobayaa taana. Ilaahay mahad bara 400 hore way dhamaadeen, 4 horena way dhisnaayeen, waa 800 mitir. Haddii la ilaaha bisha juun dhexdeeda la furi doonaa 400 la kordhiyey, marka la furo waxaa la bilaabi doonaa 600 oo kale oo la sugaayo haddii ilaahay ilaahdasta ay ballan qaaday DP Well inay sanadka 23 ku dhamaato. Berbere imika sanadkii waxaa mara 150 container. Waxaanu doonaynaa sanadka 23 iyo 22 inaanu gaarsiino ugu yaraan inaanu gaarsiino 1 million oo container inuu soo maro. Marka 400 lagu darayna way gaaraysaa. Waxaa wari inoo socota wadada wajahla Berbera oo u baahan inaanu tala ka ballaarino. Marka dekedda furanto waxa kaloo qasab inagu ah adduun meel kasta aan ka helay inaynu dhisno wadadii Burca Hargeysa, sababtoo ah marka dekedu ay furanto juun wixii ka dambeeya wadadu qaadi mayso baabuurta rakaabka ah iyo kuwa xamuulka ee soo socda. Haddii maalintii 500-600 baabuur Berbera ka soo baxayaan, baabuurta kale ee u socota beeda dalku jidka mari kari mayso. Marka waxay nagu qasab 2 sano soo socda wadooyinka Berbera Burco Jabuuti loo yaqaan Boormati ahayd oo yar la sugaayo iyo tan Berbera oo la ballaariyo wado adag oo dheer oo u dhaxaysa Lascaanood iyo Ceere Gaabo oo qorsheheedu jiray laakiin loo adduun doonayo
iyo wadooyin badan oo kale inuu dhisno haddii alla ihaahdo ayuu qorshaheedu inoo yaalaan. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa, waxba ayaan ku raagin intaanan gabagabayn doorashada. Soomaalidu waxa ka go-an dowladdana waajib ku oo isu xilqaantay in ay doorashooyin ku noqdaan doorashooyin waqtigooda lagu qabto. Duruufeena dhaqaale way adagyihin, doorashooyinkeenuna way dhaqaale badan yihin. Waxaan u malaynayaa haddii la xisaabiya adduunka waa doorashooyinka ugu qaalisan caalamku. Doorashooyinka waxaa la eegaa dadka codeeyey iyo doorashada lacagta ku baxday, imisa qofkii ku hagaagay. Waxaa laga yaabaa markay adduunka la wada eegay ta ugu badan badan ee la gaaray waa $5. Rwanda iyo baa la wadaa. Waxa yaab leh, weliba dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo dadka lacagta leh waxay xisaabiyaan lacagta xisbi ka baxday iyo lacagta dowladda ka baxday oo la isu geeyey, waayo labadaba waa lagu qara kaaray. Inaga doorashadeenu maxay nagu joogtaa? Imika xisbiga waxa ka baxa garan mayno. Xisbiga qulutu isticmaalaysa dowladdu bixisay ka badan ayaa laga yaabaa. 20 milyan ee imika inaga baxay doorashadan oo 5 laynaga caawiyey 15 dowladdeena ka baxeen, waxa laga yaabaa xisbiyada qaarkood inay 15 milyan ka yareen wax bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, iyagii la sharaxay oo isna laga yaabaa xisbiga loo socday, dhaqaalaha intaa la kubooda karo dib waa in uga fikirnaa xisbiyo iyo dowlad iyo waxgarad waynu is qiimeynaa. War doorashada qiimaha maynu kuwada karnaa, maxaynu u qiimeed u badan yihiin? Waa is aaminaad la-aanta. Waa in guddida la dooranayo loo eegaa halkan iyo halkan, waa in marka meesha la keenay hebel jooga hebel jooga, haddii saa la yidhaahdo meetaa mahad, yacni waxaynu gaadhnay in la yidhaaha isha halsaro. Meesha la tagayo adduunka Ilaahay ma jiro dad lacag ku bixiya muraaqib iyo tiriye iyo guddoomiyaha meesha jooga iyo ciidanka, waayo waa hawl cadowta dowladda shaqaynaysa buu qof walay tagaado, laba askari baa jooga, qofna uu quraya uu ku ridaa waa la qaata. Laakiin waxa weeye anaa adu joogo anaa araaliyo dad dagaal soo galay baa noo traumatis baa noo waan ogolay, laakiin waa inaanu yaraynaa haddaynu doonayno dimuqraadiya u socono. Sidaa darteed iyo durufahaas jiraan, waa inaan ku dadaalaa inaan waqtigeeda ku qabano, inagoo raali karaan aynu qabano, aynu wax badan badan isla gurfanay inta aynaan doorashada gelin. Doorashooyinku waa inay midnimo iyo kalgacal iyo horumar iyo waxqabad u horseedaan, ma aha inay cay iyo qabaa'il iyo fadeexad iyo xumaan noo barera. Waa inay waa shaydaaniya taas doorasho ma aha. Waanu ka gudubnaa oo nu gudubnaa si hagaagsanaa waxqabadkaa. In badan baan ka hadlay, 12 cisho kabacdi waxaynu gelinaa doorashada isku sidkan, waa nagu cusub tahay laba doorashadood socda, ma dhib badna. Idaacaddana waa laga sheegaa, waana lagu sheegay, waa kaar laba kaar baad qaadanaysaa, labada qof ee doorashada laba suuq kulriisa, wax dheeraadi ma jiro. In badan baynu ka hadalnay, Ilaahay idinkii waxay noqon doontaa guul Soomaaliland soo haadata. Cadowgeena badan badan baa doonaya inuu carqaladeeyo doorashada. Cadowgeenu wuxuu isleeyahay maanta iyo tala ka baxeen lagu haqabo ama meel ka dhaawa. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliland waxa saaran xilka madaxweynaha saaran ee guddoomiyaha xisbiga saaran ee askariga xadka jooga saaran, adigana muwaadin wuu ku saaray. Nabadgelyo dalkaaga horumada, maxaad u codeynaysaa? Soo horumar maayo ninkaa doonaysa wanaagsana doorato, si aad taa u hesho nabadda iyo waxmaqalka iyo isdulqaadashada ka horreysa. Intaa haddaanad samayn, waxba tarbisa doorashadaada. Markaa muwaad walbana taasaan furaya haddii aad doorashada soo socota. Waxaan ku soo ururinayaa maanta dalka 190 dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee kasoo horjeeda qaranimada Soomaaliland waa dowladda xamar ka dhisnayd waqtigeedu dhamaaday ee weli xamar ka sii rafanaysa. Dowlad uga cadaawo badan Soomaaliland anuu ifku baaray. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Soomaaliland iyo jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgalaysa. Waa nasiib darro, waa cadaawadan aan meel loo degin. Soomaaliland wax hadda nahay waxaanu leenahay war annagu Soomaali iskaba dhaafee san ku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mid, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meel kama rabna cadaawad
cidna carruurxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayay dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baan idinay ciibadiisa. Ee cid gaara oy Soomaaliyeed far ugu qubeyro ma jiro. Xukuumadda xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaanu farintaa u dareynaa walaal Soomaaliya oo Talyaani gubaysan jiray aanu jaar dhahayno isku dadka ahayn inaanu mar wax wada lahayn inaanu kala guurray. War ma waxaad ku tashatee kii meesha yimaadaba inaad tiraahdaan Soomaaliyeed la dagaalan oo aynu warigeen saasun isku ahaano? Soddon sano aanu kala maqannahay, waxba iskuma kee jiraan. Wixii naga dhexeeyay ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaaliyeed waanu idiin dayn. Labadii wabiye muuskiina ku darsada idin kala haysta. Warba waxaa garan weydeen aan nabadkooda noolaano oo Soomaaliyeed waa dowlad aan walaalnayn dhaahno. Iyaga waxaan leeyahay inta Allaha garasiyo